iyadoo aynu ognahay xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta, madaxweynuhu wuxuu yeedhay 28 xubnood ee baarlamaanka. Lacagta 28 xubnood ku baxaysa ee qadada ku baxaysa waxay ku filnaan lahayd degmo dhan ama dad dhan oo haraadan. Waddanka haraad xun baa ka jira. Waxaan arkayay wasiirkii biyaha oo Facebookiisii lacag ku shubaya oo sponsor garaynaya oo xilliga xaaladani taagan tahay. Waxaan oran lahaa wasiirka, wasiir, xilligan aad lacagta ku shubayso Facebooka, lacagta Facebook waxay haraad tiri lahayd qoys reer Soomaaliland ah oo ooman oo haraad u dhimanaya. Waxaan kula arkay isagoo ka jawaabaya maxaa leeda qof telefishinka qaranku sheegay iyo bada saabka tog dheer oo ku geeriyooday degmada Dhoqoshay. Waxaan leeyahay xaaladda waddanku meel adag bay maraysaa. Xukuumaddu inay kasoo gurmato oo xaaladda waddanka si rasmi uga gurmataa baa loo baahan yahay. Xukuumaddu baarlamaanka haddii ay qadadeedu maamuus tahay, waxaan u malaynayaa qadadu waa nin walba uu garanayo in xeelad siyaasadeed tahay xilligan qadada taagani. Baarlamaanku muddu joogay, muddadaa uu joogay xukuumaddu dagaal badan bay ku qaaday. Waxa ugu dambeeyey yeedhmadii ay u yeedheen wasiirada, golaha wasiirada xubno ka mid ah oo ay ku soo jawaabeen inaanay imanayn iyagoo ka haysta ka go'aan haysta madaxweynaha. Madaxweynaha haddii aad golaha baarlamaanka maamuusaysid, golaha baarlamaanka maamuuskiisu waa inaad sharcigiisa iyo haybadiisa ilaalisid, waa inaad isla xisaabtanka uu waddanka ugu jiro, kaalinta ugu jiro ay la xisaabtamaan xukuumaddaada iyo wasiiradaada. Waa intaa lagu tixgeliyo, waa intaa lagu ixtiraamo. Laakiin in qado loogu yeedho, waxaan malaynayaa inaanay maamuusna ahayn sharaf badan yaani ku jirin. Maantana xaalad adag baa waddanku ku jira. Xaaladda adag inuu madaxweynuhu ka gurmado oo uu gurmad rasmi ah kaga tala galaabay ahayd, aad baan ugu xunnahay in maanta xilli siyaasadeed, muran siyaasadeed la geliyey waddanka, qas siyaasadeed la geliyey, aan waqtigiisii taagnayn, ururo aan waqtigoodii joogin, doorasho aan waqtigeedii taagnayn. Doorashada u soo horreysa waddanka waa doorashadii madaxtooyada oo 13-ka Noofeembar dhacaysa. Doorasho ka soo horreysa iyo wixii kale ee lagu meereystaaba waa waqti lumin, waana waxaan danino ahayn. Maanta waxa qaranka keliya uu u baahan yahay waxa weeyaan waa gurmad abaaraha laga galo, dadkeenna haraadan iyo dad iyo xoolaba ay haraadan yihiin oo gurmad loo fidiyo. Biyaha qaaliyoobay ee magaalooyinkii noogu soo galay ee Hargeysa booyadihii istaageen, ee Hargeysa ay biyo la'aantu sababayso, meel ka fog cidda joogtana waad qiyaasi kartaan. Marka aad baan ugu xumaanahay, aad baanna taa uga digaynaa in xilli siyaasad qasa waddanka la geliyo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.